waxaa xalay toolay masjidka imaamu shaafici ee xaafadda maxamed mowge lagu soo gabagabeeyey silsiladda muxaadaraadka ee ka soo socday siddeedda degmo isla markaana ay soo qabanqaabiyeen guddida wanaag farista gaar ahaan gobolka maroodi jeex silsiladdan muxaadaraadka ayaa ka koobnaa 22 muxaadaro oo laga soo galay siddeedda degme ku yaala gobolka maroodi jeex gaar ahaan magaalada argeysa waxaana muxaadaraadkani ka soo muuqday qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka muxaadaraadkan ayaa ujeedkiisu ahaa baraarujin loo sameynayo bulshada waxaana ugu horeyn baa munaasibadani lagu soo casuumay mas-uuliyiinta ugu sarreeya guddida wanaag farista iyo xumaan reebista guddoomiyaasha degmooyinka guddoomiyaha degmada maxamed mowge taliyaha saldhigga maxamed mowge cuqaal waxgarad aqoon-yahanno iyo qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay muxaadarooyinkani haddaba ugu horeyn baa munaasibadani waxaa furay isla markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha gobolka maroodi jeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista sheekh ismaaciil iid cabdiraxmaan waxaanu faahfaahin dheeraada u ka bixiyey ujeedka muxaadaraadkani kaasoo soo socday muddo ku dhow 2 bilood iyo 6 maalmood waxaana guddoomiyaha daladiisii ka mid ahaa ujeeddada aynu ka lahayn waxa weeye baraarujin iyo wacyigelin ummaddeenna meel kasta waxa weeyaan ay joogaanba taasi oo aanu dooranay mawaadic gaar ah oo si gaar ah aanu calaamadinaynay mawaadicda aan islahayn bulshadu baahi bay u qabtaa oo xaaladeeda ayaa taagan in lagala hadlo oo lagu baraarujiyo ayaan ku dadaalaynay intii allah subxaanahu wa tacaala uu naga waafajiyey inaan bulshada kala hadalno waxay muxaadaradaasi iyo muxaadaraadka baxay ay dheeraad la ahaayeen sidaan hore soo tilmaanay waxaa ka qayb qaadanaya oo iska kaashanayay 3 qaybood guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo culimada waaweyn ee dalka iyo miidiyaha oon iyagana u mahadnaqayo miidiyaha warbaahinta nolosha islaamka oo intaa muxaadare aan soo qabanay goobjoog ahaa oo si toosa isna markaasi u baahinayay oo bulshada inta ka maqnayd gaadhsiinayay waxaanan u qorsheyno nagu talagalay sida carabka lagu soo dhuftay degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka magaalada hargeysa ee 8 inaan degmo walba fursad iyo jaanis iyo waqti aanu siino in muxaadaradkaas ay ka baxaan ilaahay fadligiisa ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa 8 degmaba waa inoo soo dhammaystirmeen iyada oo 20 muxaadaro ay noo baxeen mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee ka soo qayb galay munaasibaddani oo ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista sheekh muuse guddoomiyaasha degmooyinka guddoomiyaha degmada maxamed mowge iyo waxgarad iyo aqoon-yahanno iyo culimaaddiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasibaddani ka soo jeediyey iyagoo bulshada ku dhiirigeliyey in waanada loo soo jeediyey ay qaataan isla markaana si fiican ay ugu dhaqmaan waxay guddida wanaag farista uga mahadnaqeen kaalinta qiimaha badan ay ugu jirto bulshada somalilan isla markaana ay ku baraarujinayso diintooda islaamka ah waxaan leeyahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista runtii waa qaniyo cani tacriif oo in wada garanaynaa halala shaqeeyo tilmaan la tilmaamo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista waxa ugu filan xafiis ee 50 qof ama 100 qof isugu yimaadaan subax kasta oo lagaga tashado maxaynu diinta iyo dalka u qabanaa culimo iyo bulshaba xafiiska guddida wanaag farista mooye xafiis kale ma jiro runtii waa sidaas sidii xumaantan aynu iskaga qaban lahayn wanaaggana isku fari lahayn taasoo dhammaanteen bulshada u wada dana shacab iyo dowladba waxay danteennu ku jirtaa inaanu xumaantana ka joogsano wanaaggana isfarno taase inaanu ku guulaysanaynaa aakhiriya adduunkaba marka waxaan soo jeedinayaan ku baaqayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista cid kasta inay u dhagan nuglaato oo lala shaqeeyo sida iminkaba loola shaqeeyo dowlad iyo shacaba ruuhaadii degmada maxamed mowge maasha allah ilaah ha barakeeye eh wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay tahay meelaha ugu firfircoon ee wax ka qabato dhalinyaro culimo waayeel waxay tahay meesha qudhanta ay isku gaashadaan sidaa ay magaalada kaleba u tahay insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu halka inay ka sii kordhino mooyaane
inaan hoos u dhigin maanta inay leena jecel yahay oo ay qiimo gaar ah ku leeyahay waxa ku cadeynaya sideedii degmada Hargeysa inaga la inagu soo khatimay maanta taa macaqeedu fariin baareyna farayaayo fariin darayna faraya waxa weeye halka aynu nahay inay ka sii kordhimo oo inaan dib u guran anigu waxaan taliyay saliga degmada Maxamed Mooge culimada Hargeysa baan kaga xidhnahay dadweynahana gees baan kaga xidhnahay askari soo shaqatay oo meesha uu xukumahay arkina marka waxaan isku ognahay ilaahay hayna faahfaahsiyo khayrka waxa laga hadlayo wanaaga laga hadlayo ragaasi guntayay inay fahnaaba loo baahan yahay inaan dhinaca uga soo wada jeesano diinta oo aynu gargaarka alle weydiisano gacmaha hoos dhigana waa loo baahan yahay waxaad arkaysaa masaajidka laga eedaamayo oo halkan lagu qaylayo waxaadahan lagu qayl haya cala salaah haya cala salaah haya al falaah ayaa lili halkana waa lagu qaylayaa masaajidka dabadiisa ayaa lagu qaylayaa miyaanu qalbigu dhaqaaqaynin miyaanu qalbigu jidicoonaynin marka leey dhimaanta u kaalaya qalbigiisu adaga qofka abaara lagu jiraa maanta waqti baa jira sixir barar baa jira haddaynaan alla ka cabsan oo aynaan ilaah ayna gacmaha hoos dhiganin wax meel kale laga keeno iyo wax dawladda isku caawiso minaha ma tarayo allahayna weyn baa wax bixiya ka waxayna siiyaa inaa arsaaqa waa alleh waa wax lagu farxo oo aad u qiimo badan inaynu diinteenni ka hadlayno iyo qaabkaynu u suulin lahayn xumaanta maalinba nooc imanays nooc baa imanaya waxbaa soo kordhaya fasaadkii baa badanaya maalin walba nooc aynaa noqon oo kale ayaa soo kordhaya taa in laysu garabsado oo aynu suulinno oo laysu gargaarsado waa shay aad u qiimo badan wanaag faristan iyo wanaag aynu isfaraynaa waa shayga khayriyada aynu ku yeelanayno kaas aynu kaga badbaadayna cadaabta alleh subxaana watacaala iyo cadhadiisa halaagana aynu kaga baxsanaynaa وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مصلحون الى اي ما هلاقو ما لا يكونوا لين دد مصلحين هذه دد حما سمينيان دد كلو كقمنيا اي جوغان الى اي مشى عذاب يا هلاك مسود دجيو حفيز كغوبل كمرودي جيح اي غديده وناك فريستا يا سند كاسا سو قبتا سلسلات محاضرات كو اسو بلشدا لغا وعي غلينايو اسلام مركانا لغو ديري غلينايو وحي دينتود اسلام كو اي فرتي waxaanay muhaadaraadkan ay noqonayaan kuwa ugu dheera ee gudida wanaag fariisu ay soo qabato kaasoo ahaa 22 muhaadaro ay soo galeen culimada waaweyn ee dalka waxaanu ka soo qabsoomay masaajidada ugu waaweyn ee degmooyinka magaalada Hargeysa weebsariyan warbaahinta nolosha islaamka Hargeysa